kulankan oo ahaa mid lagu dahfurayay toobaleynka deegaanka Garaacad ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Jariban iyo sidoo kale maamulka deegaanka Garaacad iyo xubno ka socda kambaniga Deex oo ah kambaniga fulinaya shaqada toobaleyka. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Garaacad Maxamuud Maxamed Cabdille, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay kulanka maanta iyo waxa uu daaran yahay. Waxaan u sheegaynaa maanta toobaleynka Garaacad maanta ayaa la dahfuray. Shirkiisii koowaad baa bilowday. Haddii Alla idmara, fulintiisii waxay qaadanaysaa 2 maalmood kabacdi ayaa fulintiisii bilaabanaysaa. Maanta halkan waxaan u fadhinaa waa dahfurkiisii. Waxaan leenahay cid kasta oo danaynaysa, cid kasta oo rabta inay degto, cid kasta oo rabta inay dhul ka gadato, cid kasta oo rabta inay ka ganacsato, ku soo dhawaada Garaacad. Toobaleenkii waa loo dahfuray, waana laga hirgelinayaa. Injineeradii, qalabkii, wax allaale wixii loo baahnaana waa yaaliin. Ku soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaa isna kulanka ka hadlay Dr. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, sheegayna inay diyaar yihiin injineeradii iyo qalabkii shaqada lagu qaban lahaa. Hadda dhinacay waxaa fadhiya injineeradii baa fadhiya oo dalka dibadda laga keenay oo samayn lahaa naqshada iyo toobaleenka oo runtii yacna waxa weeye u dhammaystiran yahay maanta iyo naqshadiina la dhammaystiray. Qalabkii shaqada lagu fulin lahaana la dhammaystiray, magaalada yaallo tiimkii shaqada qaban lahaana ay yaalaan. Dowladdii shaqada qaban lahayd hadda ay afkooda ay ku hadleen oo ayaguna hadda yacna diyaar u yihiin. Ciddii kaloo ka caawin lahayd waxyaalaha systemka internationalka oo sida GIS-ka iyo waxyaalaha maarata database-ka kabiniga Deex development asagana ku caawinaya diyaar u yihiin. Maanta halka waxaa ka muuqata runtii iftiin baa ka muuqda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhinaca kale waxaa madasha ka hadlay xubno ka socda kambaniga Deex oo ah kambaniga loo igmaday inay fuliyaan shaqada, waxayna aada ugu mahadceliyeen sida diiran ay u soo dhaweeyeen shacabka reer Garaacad. Tii waxaan kaliya istaagay inaan ka mahadceliyo soo dhaweynta aanu kala kulanay reer Garaacad iyo maaragtay sida hufan mutadawacnimada ay ula shaqeynayaan maamulka iyo kambaniga. Runtii waxaan joognaa anagu hadda muddo hal asbuuca waxaan joognay meesha la yiraahdo Garaacad, waxaanu la kulannay bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii waxaa moodaa dadku inay yihiin dad ka wacyi duwan Soomaaliya, dadkani say ula socdaan, say ugu jeedaan faa'iidada ay ka helayaan toobaleenka iyo sida ay maaragtay isxilqaanka oo ay doonayaan in maaragtay ay uga qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Here in ceremony of new town planning of Garaacad. Tomorrow inshallah we will start layout of as per old plan and together we will make a new Garaacad, new town plan and modern town plan. Inshallah we will together make it. Thanks. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Jariiman Maxamuud Maxamed Muufo ayaa baaq u diray shacabka reer Garaacad, sheegayna inaysan gadan dhul aan sharci lahayn. Joojiya dhulka aad gadanaysaan jeer nidaam layn kugu sameeyo, naqshad loo sameeyo. Waxaad gadanaysaan ma taqaaniin. Hadhowta haddii wiil yar oo baahi wada intuu dhul ina ka gata nin kale uu ka gato, waxay inay dhexgalahaya iyo wax ka warqabaa midna ma jiraan. Bishaan maanta waa 7. Gabagabadeeda waxaan jecel lahay in naqshadii iyo jarjaridii bilaabato. Qofku wuxuu gadanahayo baloogu gadanahayo haddii alla kuurahay waddada meeshu ku leeyahay inay bannaanka ugu soo baxdo. Iyadana waxaan nagu xilsaaranay kambani la yidhaahdo Deex, kambaniga ka degma ahaan ka maamul ahaan annagaa u dhiibnay. Maaha mid haddii alla kuura iski u socda, wuxuu u shaqaynayaa degmada yaa kunturaad siisay isagaa haddii alla kuuraya naqshadeeda, intiyeerinteeda, barnaamijkeeda annaga kula xisaabtamayna. Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta S B C, degan xabeedka Garaacad. Anigu waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaahe run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa
in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC. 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 BC.